weli waxaad daawanaysaan barnaamijka soomaaliya oo telefishinka shabeelle idinkaga imaanaya, bal markaan aan dib idin xasuusino qodobadii wararka ku jira kuwooda ugu door karoona. waxaa weli kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay muqdisho uga socdaan madaxweyne farmaajo, madaxda maamul goboleedyada, iyo guddoomiyaha gobolka banaadira. kulamada ayaa waxaa si gaar ah looga hadlayaa dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaangooynta waqtiga doorashada, iyo waajibaadka guddiyada ee la magacaabayo. saacadihii lasoo dhaafay kulamadii dhacay ayaa xogaha laga helay waxa ay sheegayaan in aad looga dooday arrimaha la xiriira magacaabista guddida doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sidoo kale goobta labaad oo lagu qabanayo doorashada baarlamaanka marka laga reebo caasimadda maamul goboleedyada. wararka la helaya ee hordhaca ah ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda ay isku raaceen magacaabista guddiyo saddex ah, kuwaas oo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. madaxda maamul goboleedyada ayaa dib ugu laaban doona deegaanadooda si ay la tashiyo ula soo sameeyaan bulshada iyo xildhibaanada maamulada si ay u soo magacaabaan xubnaha dhankooda ee ku matalaya. dhanka kale, haddii aynu eegnana, Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la kordhiyo duqeymaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana AFRICOM ayaa waxa uu ku baaqay in la kordhiyo cadaadiska la saaro xarakada Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kan ugu halista badan xilligan qaaradda Afrika. AFRICOM oo fadhigiisu ama howlgalkiisu u yahay qaaradda Afrika loona yaqaana AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay halis ku yihiin ciidamada Soomaalida, kuwa AMISOM ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale danaha Mareykanka intaba ayay yidhaahdeen nuqul ka soo baxay taliska. AFRICOM waxay shaacisay in ay la socdaan in ay kordhiyeen weerarada tooska ah Al-Shabaab iyo kuwa loo adeegsado gaadiidka laga soo buuxiyo, waxyaabaha qarxaa isla markaana ay ka digtoonaadeen sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada dowladda, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada Mareykanka ee taageerada siiya ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu duqeymo dhinaca cirka ah uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada dalka ha u badnaadeen koonfurta, waxaana uu sheegay in duqeymahaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaar dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaaraan duqeymahaasi ay fuliyaan. Al-Shabaabna waxa ay xalay weerareen mid ka mid ah kontrolada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa xalay mid ka mid ah kontrolada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan buundada yar ay weerar ku qaadeen. iskahorimaad kooban ayaa xalay ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana labada dhinac ay isku weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab, isla markaana aanay jirin wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaaray. ciidamada dowladda ayaa howlgalla ka wada qaybo ka mid ah degmada Afgooye, gaar ahaan goobaha ay weerarka ka soo qaadeen Al-Shabaab. degmada Afgooye oo Muqdisho u jirta qiyaastii 30 kilomitir ayaa waxaa dhowr jeer oo hore soo weeraray ururkaasi Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ciidamada amniga ay kordhiyeen kontrolada laga galo degmadaasi. war hadda na soo gaarana waxa uu markaasi sheegayaa in weerar ismidaamin ah uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Black Sea iyo weliba sidoo kale Baar wax gaar ahaan Daalo. wararka na soo gaaraya ee halkaasi ka imaanayana waxa ay sheegayaan in ruux loo malaynaya haweenay in ay tahay ay weerarkaasi fulisay, iyada oo sidoo kale wararka intaas ay ku darayaan ciidamada halkaasi ka agdhowaa ay la beegsatay. wixii warar ah ee weerarkaasi ka soo kordha oo la sheegay in khasaare uu jiro maadaama halkaasi weerar ismidaamin ah uu ka dhacay, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga iyo barnaamijyadeena soo socda oo ugu horreeya warka duhurnimo oo qadar saacad kadib ah telefishinka Shabeelle aad si toosa uga daawan doontaan. markaana wararka kale, ciidanka kumaandooska ah ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. howlgalkan ayaa dhacay ilaa iyo ama ka dhacay 5 tuulo guutada 16-aad, gaar ahaan ururka 5-aad ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanada Katiina, Barsaney,
warabole cusbo xawal jire iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale oo gobolkaasi ka mid ah waxaana saraakiisha hoggaaminaysa ay sheegeen in ay uga jawaabayeen cabasho uga timid shacabka halkaasi ku nool sida ay sheegeen saraakiisha guutada 16-aad ee danab ayaa sheegay in al-shabaab ay dadka deegaanka ka qaadayeen waxay ugu yareen lacagaha zakawaadka laba sheegin haddii ay xubno ka tirsan al-shabaab lagu soo qabtay howlgalkaas hase yeeshee uu ahaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga ciidanka danab ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan deegaano markaa ka tirsan shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale gobolka jabada hoose hase yeeshee weeraro kala kulmaan dhanka xarakada al-shabaab oo iyagu qudhooda ay la kulmaan weeraro markaasi xoogan dhanka akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana madaxweynaha dalka maraykanka Donald Trump ayaa waxaa weerar afka ku qaaday Ilhan Cumar oo Soomaali Maraykan ah iyada oo laga soo doortay gobolka Minnesota isaguna halkaasi uu ku sugnaa wuxuu sheegay in uu la yaaban yahay dadka gobolkaasi ku nool in ay caadi yihiin iyo in kale maadaama ay soo dooranayaan buu yiraahday dadka Ilhan oo kale ah in ay ku matalaan gobolkooda wuxuu sheegay in qof ka soo jeeda dal sida Soomaaliya oo kale ah aysan ahayn ama uusan mudnayn in jagadaasi loo magacaabo amaba xitaa uu u sheego dadka Mareykanka ah sidii sharciyada iyo nidaamka kala dambeyn loogu dhaqmi lahaa iyagoo dalkooda colaada ay ka jiraan dalalka kale ee carabka oo ku dhufta qayb ka ah Yemen iyo weliba sidoo kale dalka Suuriya oo uu sheegay in ay yihiin sida uu xusay dalalka ugu khatarta badan caalamka waqtigan wuxuu kale oo uu weeraray ninka laf dhuungasha ku noqday ee la tartamaya waa Joe Biden oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka isla markaana maalin ka hor doodii ugu adkeyd ay yeesheen oo ka mid ah saddex dood oo laba dood ay hadda harsan tahay isla markaana ay iskugu harsan tahay Trump iyo weliba sidoo kale Biden waana ninka kaliya uu ka cabsanayo doorashada bisha November oo 5-7 maalmood ay ka harsan tahay waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad oo barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya dhanka farsamada waxa uu ahaa Maxamed Yare tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah inta aynu ku kulmi doono maalinka idin samaado